warbixinta guud ahaan dalka Soomaaliya wuxuu la daalaa dhacayaa abaartii ugu darnayd ee soo martay 40 sanadood ee la soo dhaafay. Abaartii daba dheer la dhihi jiray middaan baa ku xigta. Abaartaas marka waad ogtihiin gurmadka la fidiyey midowgii Soviyeti oo markaas xoogganaa oo dowladda Soomaaliyana xiriir fiican la lahaa diyaaradihiisii in dad badan lagu soo daadgureeyey gobollada oo lagu geeyey koonfurta iyo meelihii wabiga u dhowaa. Dad badan ay ku badbaadeen arrintaas gurmadkaas waagaas la fidiyey. Marka abaartani waxay ka baaxad weyn tahay tii 2011-2012 iyo tii 2016-2017 kadib markii ay baaqdeen 4 xilli roobaad oo xiriir ah ayaa sabab u ah. Sababta koowaad, musiibada abaartan oo aan horey loo arag ayaa saameysay in ka badan 7 milyan oo Soomaali ah, iyadoo ku dhowaad 45% bulshada Soomaaliyeed ay soo food saartay cunto yari aad u daran, lana qiyaasayo in 17 gobol ay macluul soo waajihi doonto bisha Sebtembar 2022 haddii aysan dalka ka di'in roobabka dayrtu ee soo socda oo la rajeynayo bisha Oktoobar iyo Noveembar. Gobolka Banaadir unbaa ilaa xad oo isaguna ma aragtay aan xoolo iyo wax badan ku tiirsanayn ayaa ka badbaaday, laakiin isaga naftirkiis waxaa laga yaabaa in dadkaas ay ku soo jabaan markay abaartu hadday sii xoogaysato. Abaarta dalka ka taagan waxay saameyn taban ku yeelatay nolosha dadka, duuniyada iyo wax soo saarka, oo dadkii beeraha iyo kulli ka shaqeyn jiray oo dhan markii abaartu dhacday deegaamadoodii waa ka barakaceen. Waxayna ku soo aaday xilli dalka ay ka jirto sicir barar ba'an, adduunkiina dagaalo dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya uu saameeyey sicir barar badanna dalkeenna hadeertaan dadkii ay la daalaa dhacayaan, taasoo waajib ka dhigaysa in gurmad qaran oo bini aadamnimo oo degdeg ah lala gaaro dadka tabaaleysan. Haddaba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalkii dib u heshiisiinta markuu arkay xaaladda degdegta ah ee bini aadamnimo ee dalku ku jiro, markuu qiimeeyey baahida loo qabo in si degdeg ah looga jawaabo xaaladdaas, markuu tixgeliyey waajibaadka shaqo iyo mas-uuliyadda qaran ee loo igmaday, markuu la tashaday madaxda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda, markuu arkay dastuurka qodobkiisa 99F iyo sharciga hay-adda ee SODMA qodobka 1 faqradiisa 6aad, wuxuu golaha wasiirada sharafta leh u soo gudbinayaa lana wadaagayaa baahida loo qabo dib u howlgelinta hay-adda maaraynta musiibooyinka Somali Disaster Management Agency SODMA si dadweynaha Soomaaliyeed looga badbaadiyo musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa ay geystaan aadmuhu, loogana jawaabo xaaladda abaaraha ee daran ee hadda taagan.